barigeedu hore waxay ahaan jirtay haweenay qurux badan ninkeeduna waxa uu ahaa jiraacaan ah ayna jeclaayeen malaayiin dumar ahi balse 10 sano kadib ayaa muuqeedii isbedelay warbaahintii iyo wargeysyadiina ku camirteen qaabkeedan foolxumaaday waxayna ka fidiyeen dacaayada foolxun taas oo kaliftay in aysan ka soo muuqan shaashadaha mar rumaysanaysid waxa uu falay ninkeedii kadib markii ay weyday quruxdeedii Paris waxa uu ku noolaa maalmihii ugu farxadda badnaa noloshiisa waxa uuna la noolaa xaaskiisa balse waxa haleelay musiibo farxadiisii baabi'isay xaaskiisa waxay ahayd jacaylkii cumrigiisa muddo fara badan inkastuu ahaa jilaacaan ah haystana malaayiin dumar ah oo la dhacsan isaga oo taageersan balse ma uusan eegin qofan iyada ahayn waxay u dhashay 3 ilmo ah waxa uuna islahaa waxaad ku dhex nooshahay riyo aad u qurux badan oo aan dhammaad lahayn balse maalin ka mid a maalmaha ayaa riyadii quruxda badnayd isku bedeshay musiibo argagax leh wuxuu ogaaday xaaskiisu inay qabto xanuunka kansarka ayna marayso marxalad khatar ah Paris waxa uu ku kharash gareeyey xaaskiisa $10,000 balse waa uu ku fashilmay si ay caafimaad u hesho wayna u geeriyootay xanuunkii waxay isqabeen muddo dhan 10 sannadood horay waxaan u waayay dhowr qof oo agtayda qaali ka ahaa balse xaaskaygii kaasi waan awoodi waayay inaan ilaawo nolosha Paris waxay noqotay mid quus taagan la'aanta xaaskiisa awgeed waxa uuna bilaabay inuu burburiyo naftiisa waxa uu aad u cabay khamriga si uu isku ilowsiiyo inuu waayay xaaskiisa si abadiyan ah wuxuu kale u awoodi waayay inuu caruurtiisa maamulo markii uu waayay xaaskiisa wiilkiisa curad ayaa loo xiray inuu isticmaalay muqaadaraad arrimihiisuna marba marka ka dambaysa way sii xumaanayeen waxaana uu xaqiiqsaday Paris inuu ku lumay mugdiya dhexdood balse noloshiisii ayaa isbedeshay si kama dambays ah kadib markii uu qaabilay qof uusan filayn mar uu xeebta jawi ku qaadanayay ayaa waxaa indhihiisa soo jiitay gabadh aad u qurux badan waxayna u ekayd xaaskiisii hore ee geeriyootay sidaas darteed ayuu inta u tegay ka codsaday in ay ballan u baxaan oo soo sheekaystaan gabadhan oo magaceeda la yidhaahdo Kelly way awoodi weysay in ay diiddo dalabkiisa marnaba Paris waxa uu ahaa aktarka ugu caansan caalamka maadaama uu jilay filimada caanka baxay ee shakhsiyadda James Bond oo sirdoonka ah waxay ku kulmeen mid ka mid a meheradaha cuntada wakhti habeen ah waxayna sheekaysanayeen saacado aad u badan maba aysan dareemin in uu wakhti ku socdo waxay ku baraarugeen in saacaddu tahay 3 subaxnimo iyadoo tilmaamaysa kulankaasna waxay tidhi wuu qurux badnaa wuuna dheeraa eegmadiisa quruxda badan ayaa i ilowsiisay wakhtiga socodkiisa wuu jeclaaday Paris siduu u jeclaa xaaskiisii geeriyootay oo kale wuuna awoodi waayay inuu ka maarmo gaar ahaan markuu arkay in wiilashiisa qaangaarka ku dhowi ay aad isugu fiicnaayeen waxay awooday inay caruurtiisa saamayn aan caadi ahayn ku yeelato markaas ayuu ogaaday in ay tahay cawilcelintii xaaskiisii hore in ay iyadu booskeedii muuxin karto sanadii 2001 ayuu ka codsaday inay noqoto xaaskiisa wayna ogolaatay iyadoon kaba fakarin laba mar xitaa waxaan helay haweenay qadarkeedu aad u weyn yahay haddaan raadiyo iyadoo kale 1 milyan oo sano ma helayo Kelly waxay ahayd haweenka ugu qurxoon caalam mid ka mid a haweenka ugu qurxoon caalamka markii uu guursanayay jilaagani waxay ahayd model dharka xayaysiisa aad u qurux badan dhuuban oo dhilan taasi oo ay ku noqotay quruxdeeda darteeda modelnimadaas balse guurkeedii kadib markii ay dhashay 2 ilmood waxaa soo wajahay mashaakil waxay aragtay in miisaanka jirkeedu isbedelay oo isbedel weyni ku dhacay xitaa haddii ay aad u jimicsato waxba kama soo naasacaddo oo hilibkeedii waxba iskama dhimin waxay aaday dhakhtarka si ay u ogaato sababta keentay siyaadada miisaanka korarka jirkeeda dhakhaatiirtii takhasuska u ahayd waxay u sheegeen in hormoonada jirkeedu khalkhal ku jiraan sababteeduna ay tahay sidaas ayna adag tahay inay dhuubnideedii hore oo kale ay ku soo laabato Kelly waxay dareentay murugo daran waxay bilaabeen taageerayaashii ninkeedu inay iyada kaga camirtaan baraha internetka waxay ku jeesjeeseen buurnideeda aad ayayna ugu oyday faallooyinkii xumaa ee aadka u adkaa ee laga bixiyey muuqaalkeeda waxay la barbar dhigeen xaaskii hore ee xijaabatay waxayna dhaheen iyada wax badan ka qurux badnayd waxayna ninkeedii kula taliyeen inuu iska furo oo u raadsado gabar ka qurux badan iyada Kelly way ka quusatay xaaladdeeda waxayna weyday kalsoonidii ay ku qabtay nafteeda heer waxay gaartay aysan ninkeeda u raacin xafladaha si aysan warbaahintu u sawirin muuqaalkeeda waxa uu dareemay ninkeedu dhibka ay xaaskiisu ku jirto ee lagu hayo waxa uuna soo hor istaagay caalamkii oo dhan si uu xaaskiisa u difaaco ee sida macno darrada ah loo dhibaataynayo xaaskaygu waa haweeneyda ugu quruxda badan indhahayga waan jeclahay sidoo kalena waan caashaqsanahay jirkeeda
هذا الكاسدر تيسكيلي وحي يكون نقطي مد عن كقة شلين شركيدة مرنبا وحي اوغاتي ان نكيدو آدو اوغيهاي حالة دا اي حانون اي مريسي تاس او كلفتي او كتي مدبا اما سبب تيادو اهايد المهي اي او داشا يساقا درتيس غوركو دونا وحا او كسعودي سفر حاليد مدادو دير او حيطا هال مشكلات اهي صودح قلين مرنا ويد اي اهيد مرك اي لحف لديستيان عرور توضا ايو كو اي اووغ اي اي ييد او ييهين سند قرادي غوركو دا كسو وريك تيشان اي لاباتان سندود واد كو مهات سنتا هين ولاش ياب كلا هايد اي ان خلاصو نولا اي اتشعيل كوين اي ادي سي سي سلاسينا وحا يري si aan muqaal badan oo noocan oo kale idinku soo sameeyo hayl dhaafin subscribe like follow iyo share ta wa Abdullahi Abdulkarim Khalif oo idin leh nabad galiyo salaam markasta.